kursimaha safiirka Soomaaliland ahna safiir ku xigeenka safaaradda dalka Itoobiya Soomaaliland ayaa la salaadiray ee maanta xadhiga ka jiray xarun cusub oo yeelan doonta safaaradda Soomaaliland ee dalka Itoobiya waxaana munaasabadda daafurka xarunta cusub ee safaaradda Soomaaliland kala soo qayb kale xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland shirkadoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeyn munaasabadda faafayn ka bixiyay furitaanka xarunta cusub ee safaaradda Soomaaliland safiir ku xigeenka safaaradda dalka Itoobiya ambaasador ayaa la salaadiray isagoo ka sheekeeyay marxaladii kala duwanaa ee soo martay safaaraddu waxaanu tilmaamay qaabka ay u shaqeysay safaaraddu waqtigan sidoo kale waxa uu sheegay safiir ku xigeenka safaaradda Soomaaliland ayaa la salaadiray in muddada kusimaha safiirka ahaa uu ku guuleystay inay safaaraddu yeelato xarun casri ah oo ku habboon shaqada ay safaaraddu u hayso qaranka Soomaaliland safaaraddani xilligii hore sidan may ahayn calanka soomaaliland kama taagnayn id kaadhada may lahayn ilaa intan xukuumadda axmed maxamed maxamuud siilaahi ay tiin ayay muuqaalka ay waxa yeelatay oo calanka markaasaa laga taagay addi sababa id kaadhada diplomatic id kaarka markaasaa la sameeyey waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland cabdiwaaxid cabdiraxmaan cabdiqaadir waxaanu tilmaamay inay maanta guul u tahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraanyo inay ku dhiirato hegelinta xarun u qalanta inay noqoto safaarad u adeegta shacabka iyo ajnabiga u imanaya dalka Soomaaliland waxaanu wasiir ku-xigeen ku ammaanay madaxda iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliland shaqada qiimaha leh ee ay u hayaan shacabkooga iyo qarankooga sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland kuwaasoo isku dabamaray qiimaha ay leedahay safaaradda iyo shaqada u haysa qaranka Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ah waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wakiilka Soomaaliland halkan iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda safaaraddeenna magaalada Addis Ababa runtu waxaa noo muuqata in hawl wanaagsan halkan laga qabtay oo ku ammaanan yihiin bastar cayaanle iyo staafkiisa ama tiimka la shaqaynayay oo cilaaqaadka labada dowladood si xulsiyay xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay in cilaaqaadkaasi halka iyo meel ka wanaagsan oo ka sii fog uu gaaro haday tahay xagga amniga dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinac uu yahay aad iyo aad u runtii waxaa farxad aad weyn oo ah wafdiga ka yimi Soomaaliland dhammaantii inaanu hadda dhex joogno safaaradda Soomaaliland ku leedahay dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa oo saaraysa oo ah meesha ay ku taallo safaaradaha waddanka degan Itoobiya ayaan leh safaaraddu waxay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin safaaradaha kale ee dalalka kale ee shaqaalaha dhammaantood waxay leeyihiin xuquuqda kale ay leeyihiin dhammaan ugaasiinta degan runtii waxay u tahay sharaf Soomaaliland guud ahaan waxaana mahadiyaa iska leh dowladda Itoobiya oo runtii ula dhaqatay Soomaaliland si dal la ictiraafsan yahay geesta kale waxaa maanta loo soo gabagabeeyey aqoon kororsi ku saabsan hoggaaminta iyo maamul wanaagga xubno ka tirsan golayaasha qaranka kuwaasoo muddo 7 cisho ah ku baranayay duruusta ugana socday hotel ambassador ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya